hegriisa an waxaan qaba biyaga waa la hagraday biyo la-aan ma haysa in la hagraday baan qaba shan sano hargeysa biyo looguma soo saari kari waayen hadduu iminka maarayo joogay kuwii ka horreeyeyna way fiilgaroobeen mashaariicii hore fara badnaa ee biyo hargeysa ugu fashilmayeen inkana wadadiisa u marayo wax difference u dhexeeya aanay jirin magaalada waxay waraabisaa biyaha ka yimaada wakaalada biyuhu ay mas-uul ka tahay 25% wax ka yar ee magaalada ka caba agag daawadayaal hadda waxaa barbarkayga ku sugan aqoon-yahan cismaan cabdikariin maxamed oo ku magac dheer rasuul dheere kgoreen telefishnka c b ku soo dhawaynayaa maalmihii u dambeeyey la socotaa waxaa jiray hadalhayn badan oo ku saabsan dhinaca wakaaladda biyaha oo dadka qaarkood ay soo jeedeen in maamulka wakaaladda lahooska iyo dowladda hoose caasimada hargeysa adugu arrimahaasi markaad isu geyso sidee kula muuqda aada iyo aad baa horta mahadsantihiin c b a horta shaqo ahaan wakaaladda biyuhu in institutional la hoosgeeyo ama maamul ahaan dowladda hoose hargeysa waa caadi wax dhibayna kuma jirto saan qabo oon wadamada kale iyo dunida marka la eegaba wakaaladaha biyaha amba biyuhu waxay hoos tagaan maamul ahaan dowladda waayo saddexda tiir ee asaasiga ah biyaha iyo caafimaadka hadday noqoto iyo nadaafadu inta badan waa shaqooyinka dowladaha hoose kabasiti ahaanna dowladda hoose ayay ku fiican tahay oo marka magaalada la qaabaynayo amba urban planning la sameynayo in bab linkii iyo biyuhu halkii la marayen iyo nadaafada marka lagu kaydinayay qorshaha magaalooyinka la raaciyo ayaababa sax hoosaasay institutional sax ku tahay markaas saasaan jecelahay anugu waan taageersanay dooda ah in wakaaladda biyaha la hoosgeeyo dowladaha hoose ee magaalada bada hargeysa la hoosgeeyo waxaa jira daraasado kala duwan oo aad ka samaysay howlaha biyaha caasimada hargeysa iyo muddooyinka u dambeeyaba ee wakaaladdu ay ku howlanayd daraasadahaasi aad samaysay maxaa kaaga soo baxay hordu biyaha hargeysa waxaa xilligi ugu horreysa la qoday ambaba la sameeyey waxay ahayd 1977 xilligaa kadib extensionno ambaba fiditaan la sameeyey way jiraan ceelasha biyaha ee hargeysa amba biyaha horda ay hargeysa ka cabta waxa weeye biyaha dhulka hoostiisa laga soo saaro cumuuman biyaha ay hargeysa hesho ambaba biyaha da-aha noqdaan ee roobka amba ku dhulka hoostiisa waa biyo ku filan kana badan saan qabo aan ugu warbixinaha igu sheegayaan wakaaladda biyuhu 30 sano u dambeeyey ambaba biyaha hargeysa wax lagu kordhiyo ceel way iska yaraayeen 12 ceelasha amaka dhaadheer ee borholiska loo yaqaano inay yihiin baan jecelahay biyahay soo saaraanna aada u kooban yihiin magaalada waxay waraabisaa biyaha ka yimaada wakaaladda biyuhu ay mas-uul ka tahay 25% wax ka yar ee magaalada ka caba around 80% 80% magaalada waxay ka cabtaa biyo aan nadiif ahayn oo laga soo dhaamiyey maxay toolay meelaha kale oo aan tayadooda iyo nadaafadooda la ogeyn xanuunada ka dhaca lacana inaan ogeyn iyadoo taasi jirto mashaariic badan biyaha lagu kordhinayo ayaa deeq bixiyaashu bixiyeen malaayiin dollara waxaan daawanayay qolada maareeyahan marka jooga amaba kuwii ka horreeyba wax daacadoo ka yihiin inaanay qabin waxaad ka ogaanaysaa iminka laab weyn baa jira oo laabka biyaha la yidhaha halkan ku yaala biyuhu uu laabkaasi nadaafadooda hubiyaa dee maxay noqonayaanba maadaama oo 80% biyaha laga keenaba meel nadiif aan ahayn shaqaduu qabta laabkaasi anuu garan maayo mashaariicda biyaha ee biyo ballaarinta uu samaynayo waxaan dhegeysanayay maareeyo isagoo leh hargeysa baabuleeshakeyga ma hayno ku nool haddana wuxuu waday mashruuc lacag badan lagu bixinayay oo markaas biyo balaarin lagu sameynayay mashruuca haddaanad garanahayn biyaha dadka u baahan inta tiradoodu leeg tahay dee biyahaad samaynaysaa waa fashil mashruucaas marka inuu fashil maan qabaa sababo badan awoodood baabuleeshka ku nool hargeysa siro kooban baa loo samayn karaa intaasoo aqoon yahan baa jira wadanka oo laga faa'iideysan karo waxaa kale oo jira sistamo imika online oo lagu cabiro baabuleeshanka oo lagu soo koobi karo dee wakaaladda biyaha intaasoo lacaga ku baxday intaasoo deeq ku baxday haddii maanta uu soo fariisto inaa baabuleeshanka hargeysa garan maayo biyaha u keenaya iyo ciddu waraabinaya intay leeg tahay muxuu ku garanaya waa fashil ta kale labaadna mashruucyada wax dabagalo lagu sameeyey anugu ma habo warbixin deh furan oo maareeyuhu soo bandhigo amaba wakaaladda biyuhuna ma arag mararka qaar waan arkay isagoo maareeya dhallinyaro su-aalo weydiinayso oo markaas si aad u fiicnayn ugu jawaabayo taasina waa qaladsaan u qabo oo qofka mas-uulkaa shaqada loo dirtay lagala xisaabtamayo si hufan inuu dadka ugu qanciyo ilaina waa shaqaale qofku ayay qurux badan tahay imankana waayadan dambe waxaan arkaabaa isagoo oo shaqadii shaqada loo diray ahayn aan jirin ka shaqaynaya
oo waxyaabo kale oo aan aad u fiicnayn ka hadlaya bay jirtaa een warbixinaha anuu cilmi baarisa aan sameeyay iyo niman kale oo badan oo aan arkaysay sameeyeen magaalada Hargeysa waxa la soo jeedinay in maadaama oo dunida iminka loo guuriyo in markaas kheyraadka badbaadin lagu sameeyo ama wax loo yaqaano sustainable development in la sameeyo projects in Hargeysa meelaha fiditaanka uu ka baxay magaalada kuuluhuga dhaamo waa in laga sameeyo warbixinaha waa oo ku soo jeedinay qaarar kalena dad badan soo jeedin een meel dhuud baan xarakay maariyo suqoole een publish waxa u baahan in dhaamo loo sameeyo een marka shaqada waxa ku tusaysaa qofku 5 year imi 5 sano wuxuu biiblaanta Hargeysa ka shakiinay clips badan uu duubay uu ka hadlay jiro haddana imi wuxuu asagii ku tawaacaya in dhaamo la sameeyo shaqadana inta uu ka sugiyaan uma garanayo tii shaqadan shaqada asaga loo diray baheen wax qurux badan shaqada umada aad u hayso adigu oo qabyaalad iyo cid tolo aan dal ugu taageerin inaad Ilaahay ka cabsato oo shaqadii hadii aad ku fashilanto de intaad haday aan imika cidba ku weydiin karin baad tihiin wax korrupsha sameeyso cidna ku xisaabta baheen inaad aadar ubad ku rajiso oo dad hagi kara oo shaqada soo saari kara wala heliya dadkuna waa adarka saar imika state blood buu maaray Maher Cabdikariim Juuri isbedelka state abroad ayna waa adarka kara saar cidul bay qiimeyn kara saar marka umada in sidii biryihii hore lagu gumaysto oo jahalada ahayd ee la yiraa publish Hargeysa garan maayo xilligii 1970 400 qof baa Hargeysa ku noolaa imikana UNFPA warbixinay ugu dambeeyay soo saartay million iyo half ama million in ku dhuudhuu ayaa ku nool dee hal million tirkoobka loo sameyn kari waayey kharashka ku bixi karayo oo kooban aynu garanno in markaasi dee laga meermeeristo maaha oo la yiraa Hargeysa biyo ma haysato biyo ma heliso Hargeysa anuu waxaan qaba biyaha waa la hagraday biyo la aan ma haysay in la hagraday baan qaba waxa sheegtay in lacaga malaayiin Hargeysa sidii biyo loogu soo saar lahaa ama lagu gaarsiin lahaa dadka ku nool ay hay'ado badan ku deeqeen halkii ay doon kartaa in mashruucahaasi iyo lacagaha malaayiinka ay la mariyay walaal horto in lacagaha deeqa waad heli kartaan dad baadhaan waayo donors kan baa deeq bixiyayaashu waxay leeyihiin sites ama website oo ay ku soo bandhigaan wax kasoo warbixin diyaariyaan kuyuga haddaad baadhaan waad heli kartaan mashruucyada anigu weyn sida mashruuc iyo loo sameeyo wax weeyaan marka koowaad baahida waa in la qeexay inta leegtahay oo baahida dadka u baahan saddexda qodob muhiim ah biyaha Hargeysa inta leegihiin biyaha Hargeysa ay u baahan tahay inta leegtahay publishka ama dadweynaha ku nool inta leegihiin saddexda marka la helo ayaa mashruuci qiimintiisi la bilaabaa mashruuca marka qiimintiisa bilaabo marka biyaha wax walba dunida xisaab ay ku fadhiyaan marka biyihii si fiican baa loo qabtiri karaa anigu dee anigu oon carabkii ku ballaarinahayna oranahayn qaabka iyo qaabkaas ayaa wax loo korobti kariyay laakiin waxaad arki karaysaa shan sano dadka laguma mashquulin karayo beebab waaweyn iyo cagaf cagaf shaawaris la qodayo oo lalay biyo la soo saaraya halkii ku dambeeyeen waxaan arkay dad shaqaalayowgii muruqmaalka ay ka shaqeynayo iyo ku cabliftirkooga cabanaya oo la lacagtii mushaharkana laga cuno waxaasi xisaabi baahayn in la isweydiiyo shan sano Hargeysa biyo looguma soo saari kari waayeen hadduu imika maarayo joogay kuwii ka horreeyeyna way fiil garoobeen markaan waxaan qabaan sidii mashaariicii hore fara badnaa ee biyo Hargeysa ugu fashilmayeen inkana wadadiisu marayo wax difference u dhexeeya aanay jirin taasina su'aalada mooliska weydiiyaa ma jirto imikana waxaan qabaa dadku inay ayuu kusku tashadaan biyahan ay roobka qabsadaan oo wax jirta maxay tolay in braagii ruqsamistan oo balaayo ku atrisis life saving-koogii ay ka fikiraan noloshana imika qofka maareeya ama mas-uulkii inuu baa mustaqbal inuu mashquuliyo maha nolosh waa imika tan nolol la yiraahdo nolol tan imika hadaa dadkii safe green kari weydo oo emergency-ga kaga jawaabi kari weydo mustaqbalka waxaasan qabanaya waxaan ma tarto marka mustaqbalka inagu ma noolini noloshana inuu nolol lahayn waa tan imika marka tan hadduu ku fashilmay wax qurux badan inaan wax kale dadka ku mashquulin garoomaan dhisaya shaqadiisi maaha dad kale saxaafada ka aflagaadeen shaqadiisi maaha shaqada loo diray weyn Hargeysa biyo ka waraabiyo Hargeysa biyo inuu ka waraabiyo maadaama uu ku fashilmay waxa uu qurux badan inaan cidna xagashiyo iyo cid isdifaac koornay si bayaan isku soo bandhigo tu kalena waa farayaayo hadii mashruucyada warbixin ka sameeyo si daahfuran dadka ugu soo bandhigo bal biyo Hargeysa halkay mareen de hala hadla saxaafad oo hoos u bandhigo mashruuc anuu waan hayaa waxa soo mashruuca cidda ku baxday qaab loo fixay waxyaabaha loo sameeyo dhan waan hayaa warbixinahooda soo dhawaan la socdaa laakiin maalintii aan la sugi doonaa Ilaahay idmo.